quruxda badan. Shimbirtu waxay dhashaa ukun. Shimbirtu waxay ku nooshahay meel walba sida duurka iyo magaalooyinka. Haddaad bannaanka u baxdo, shimbir waad arkaysaa ayadoo duulaysa, ayadoo fadhida. Shimbirtu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ay jecel yihiin. Dadka qaar baa shimbiraha guriga ku haysta. Caruurey, maanta waxaan baranaynaa xayawaanka laga wada cabsado. Waxaa loo yaqaanaa libaax. Libaaxu waxaa kaloo loo yaqaanaa boqorka duurjoogta. Libaaxu wuxuu ka mid yahay xayawaanada aadka u dheereeya. Waa xayawaanada hilibka cuna. Libaaxu geedaha ma jecla inuu cuno. Wuxuu jecel yahay inuu cuno hilib. Wuxuu cunaa deerada, lo'-dibadeedka iyo dameer farowga. Maanta waxaan baranaynaa maroodi. Maroodigu wuxuu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta. Maroodigu dadka ma cuno. Maroodiga waa la kori karaa. Meelaha dalxiiska maroodiga waa loo karaa. Maroodigu wuxuu leeyahay gacan dheer. Gacankaas dheerna biyuhuu ku cabaa. Wuxuu kaloo leeyahay 2 ilkood oo dhaadheer. Maroodigu wuxuu leeyahay 2 dhagood. Wuxuu kaloo leeyahay 2 indhood. Maroodigu waa xayawaan weyn. Waa xayawaan dadku jecel yihiin inay koraan. Maanta waxaan baranaynaa dameer dibadeed. Dameer dibadeedka wuxuu ka mid yahay caruurey xayawaanada duurjoogta. Dameer dibadeedku wuxuu ku nool yahay Afrika. Dameer dibadeedku wuxuu jecel yahay inuu geedaha cuno. Hilib cun maahan dameer dibadeedku. Dameer dibadeedka isagaa la cunaa oo libaaxa iyo shabeelka iyo ay cunaan. Dameer dibadeedka wuxuu leeyahay kalar qurux badan. Dadkuna way jecel yihiin. Maanta waxaan baranaynaa geri. Gerigu wuxuu ku nool yahay Afrika. Gerigu wuxuu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta. Gerigu ma ahan dad cun ama xayawaan cune. Gerigu wuxuu cunaa geedaha. Gerigu wuxuu ka mid yahay xayawaanada dadku ay jecel yihiin inay daawadaan oo meelaha dalxiiska loo tago. Geriga ayaa jooga. Dad badanina sawirro bay ka soo qaataan sida kanoo kale aad imikaba u jeedaan. Gerigu wuxuu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta ma ahan kuwa dad joogta oo magaalooyinka. Geriga kuma arkaysid sida bisadahoo kale ama eeyaasha ama adhiga.